Saxaabta qiimeeya badanaa waxay ku soo dhawaataan fiidiyow xiiso leh. Fiidiyowgani wuxuu ku saabsan yahay saakada had iyo jeer dhisanka noocan oo kale ah, sidii loo tolo ayuu ku saabsan yahay fiidiyowgani. Halka aad nagala socotaan waa Kaa Official. Soo jeediyahan waa Iris Super Taylor ka bogasho wacan. Soo noqod wanaagsan asxaabta, haddana saakada ayaan tusi doonaa qayb qayb si ay isugu aadalayaan iyo qayb kasta meesha imaadeed. Hadda qaybtan hadda intaasi waa qaybihii gacanta, waa qaybtan qaybta hore ee gacanta afka hore shulka laga saarayo qaybtaas. Qaybtan kale iyadana waa gacanta kale qaybta shulka. Kaararkan kale ujeedaan waa qaybta kuleetiga ah, tan waa gacanta qaybteedii sare ee kore. Kanna waa boordii gacanta qaybta hoose laga saari doonaya haddii qayb ogolaado. Markaasa iyadana waa qaybtan waa qaybta dhexe ee gacanta shulkeed, kanna waa qaybta kuleetiga camalha qaybta kore ka fuulaysa kaba. Saakada iyadana hadda waa ujaran tahay qaab waa ujaran tahay ambareel oo kale loo qabay kabada. Qaybtan waa ujaranaysa sida diraca oo kale ah, mana weynaysana sida qoorta oo xeer ayaa ka jirta calaamadeed oo keli qaybta hore ayaa ujaranaysa qaabka noocaan oo kale. Kuletiga tiir saaray waa qaybta hore nambarada kaarka lagu diray. Meshada jirmada kabilaabaysa ilaa iyo hoos ayaa ugu baahda tolmada iyadana laba qab ayay kukala noqonaysaa marka oo qaab kuleti camal oo qaab kuleti oo kale ah. Qaybta saddexaad kala furan waxaa qudka kale noqon doona noocaas ay isku aadi doontaa. Qaybta saddexda ee banaanna waa qaybta la saaray lambarada kuleetiga camal ahayd. Qaybtaana waa qaybta dambe ayadana waa si caadi ay ujaran tahay qaarta oo ay ka tahay qodi caadiga, kadibna waa ku tolaysaa qaybta hore ee qaybta meel ku tolaysaa kala. Hadana isku tolaysaa markaasaa noocaas ayay noqonaysaa saakada. Saakada beeska banaan waa lihii kuleetigii la saari lahaa ama maradii nooc kalar kaleed kalagar ee saakad daart marada ayaa saari kartaa waa dhibka malaha. Marka aad marada ayaa saari doonaa aniga hadaa markaad saari doonaa sida boorda camal afka ayaa ka tolaysaa afka si u kala dhaqaaqin labadeeda qayb. Afka ayaa ka tolaysaa markaasa noocaas ayaa noqon. Qaybta hoose ayaa kusoo bilaabmay marka waan kusoo wareejinaynaa ilaa iyo qaybta kale. Qaybta ayaa kusoo bilaabmay, qaybta kale ayaa geynaynaa. Markaasa qaybta hoose ayaa kusoo bilaabmay ilaa iyo qoorta waan kusoo wareejinaynaa ilaa iyo qaybta kale geeska. Taas ayaa kusoo wareejinaysaa. Markaasaa waa usoo wada wareejinay, markaasaa noocaas ayaa noqotay. Marka kusoo wareejin saas ayaa noqotay ujeedna saabta qaabka noocaas oo kale. Dhacdii aad kaga tolaynaa alaa hore hoose ayaan ka tolaynaa, alaan kalena qaybta kore noxagaar waa loo furayaa, waa qaybtii madaxa aan soo gelinay. Haddana qaybta hoose ayaa iskaga tolaynaa. Saakadan waa yartahay, alaha la tolay waa laalixin jukre waa yartahay. Waxaa ku sabtamaysa oo keliya waxaa waaye adiga cabirka saakada tolaysa qiyaasta ayaa marka hore ku cabirinaysaa. Markaas qabkaas noocaas kuletiga oo kale ayaa noqota saakadeeni. Hadda saakadeeni markaa qaybta kore aan sameynay waxaan ku saaci doonaa qaybihii kale inaan ayana u gudubno. Qaybtan waa qaybta hoose ee saakada.
La carta de abuso suena ahí, ¿tenés? ¿Acaso es el que va a estar ahí? ¿Capta ahí en el contigo? ¿O ahí en el que va a estar ahí? Dio kala yang kesokan ni aja pi gula di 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 lama kep kau yang ini susul ni kep tu kau gula di lama keran tu malah tu mesti nua yang tu mesti agam ni yang ini susul lah kep tu lah kep ti kedal kan nua kep ti dah agam tu malah susul ni aja ada dah susul ni kep ti dah sakar. Habis mana macam tu ke gamah, lalu gandi yo, kata sakar, susukar, kan mahu mesti susar kah, mahu mesti kah, mesti gula kerai, akan tu ada orang pun, orang mesti sulai, kata kabir hai, atau orang sokar yang kata kahosai borda, afkar gandi lagi kerai, ada borda, sekarang afkar yang kahosai nak kiti mana, wah aku sulai, borda afkar ayo sakar kulai kan, kata dah ayo sulai sekarang. Sebenarnya, ten dah dapat tengah kalamnya na. Kepul sulai dah dapat tengah kalamnya na. Jadi alam itu serap tu subeh ya. Pasian cool dona video ini. Pas sulai na itu na. Maka saya sulit kian tu gubeh ni itu na. Kep tu hasil berda. Pakai kantung aja, kalau tu yang pakai sarung portu aja. Nah, nanti coba kapten korang pakai sekali kantung aja. Pakai sarung. Kantung aja, nanti tu kalau yang yel dana, kalau tu yang was, mana kantung kali? Atau hanya untuk kiri aja, sakit original. Sakit yang original sih, aja tak kau yang kau yang original nak kau. Kamu saja ni, saya nak dia malam, baru kuldoin, bahawai. Jual kat kamal zara, yang kota, gilna kulit dia. Ayah itu kau sebentar kalian tu, wahai orang saya kau yang ki, apa yang orang susu major ni, saya kau yang kori asrama. Kan, wah, lawa harik ayat, dah ya aku dijodoh no, harik yang wah gila ya lawa harne ya amar, kau fikir sudah adon sih harne, harik yang wah sih bordi okey. Apa yang dia kitab kawal lagi dia, kalau aku kedua ya, kawal lagi dia, agak berangkat ya luar way. Akhirnya kan kawal gitu ni, kalau nanti tu kalau yang semena segala, ada macam mana masih sakit, kap tu hasil, kap terus kefulai ni ya. Apa tadi yang kesalahan itu ni? Makar saya waktu ini. Guest kalau ada masalah kalau yang boleh jadi tuan lah. Hari kian kedal, amau rokok kusut dona sejak hari ni kan. Makal tu hari lalu kita ukur dia. Makal kami melakukan sesi kita ke sana, sekarang tuan bersakar. Saya kecuba ke sana dia ini pemandu performa. Melakukan tu, bujuk sesi. Kerja kita sih sama, tapi betul mesti soal banyak nak sate siksa ke maklum. Naya nak ukur nasi siksa ada ok, naya wang kerja nasi kiri. Agak dia musuh buat video game, ok sasa kerja nasi nak tay.